wasadonka bisha todobaad 2019 wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweyn waxa kamid ah amirka al shabaab mahad karate jaafar dheere iyo madax kale oo ka tirsan ururka oo kulmay iyo shabaab oo qorsho culus wada ciidamada cadu ah axmed madobe oo la wareegay guud ahaan magaalada kismaayo iyo xiisad siyaasadeed oo laga dareemay magaaladaasi ra'iisul wasaare qayre oo go'aan laba daran mid doora ah hor dhigay madaxda ahlu sunna iyo khilaaf wali ka dhex taagan labada dhinac beesha saleebaan habar gidir oo diiday inay ka qayb gasho shirka dib u heshiisiinta ee ka dhacaya dhuusamareeb iyo guddiga qabanqaabada shirka galmudug oo natiijo la'aan kala laabtay magaalada cadaado Soomaaliland oo xabsiga dhigtay afar wariye oo ka shaqeynaya magaalada Hargeysa iyo sababta ka dambeysa xarigooda oo la ogaaday. Soomaali doonaysay inay isku qarxiyaan aqalka cad oo lagu xiray Mareykanka. Villa Soomaaliya oo wadad caana ku qasabtay in uu raaligeliyo dowladda Qatar iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gudoomiyaha gobolka Banaadir Engineer Yariiso. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biir oo subscribe saar ka mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag aragtidaada sidoo kale muuqaalka la garee una share garee asxaabtaada adigoo la wadaagaya wararka degdegta xogaha qarsoon warbixinada falanqaynta iyo dabagalada aan ku sameyno siyaasadda Soomaaliya. Kuma hadsanid inaad ku soo biirtay channelka dabagalka wararka haatanna warkii oo fidsan madaxda ugu sareysa kooxda al-shabaab ayaa isugu yimid kulan naadir ah oo dhacay jimcihii tagtay sida uu sheegay wariye Haaruun Macruuf oo xogogaal u ah arimaha kooxdan qoraal uu Haaruun Macruuf soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in kulanka oo ka qayb galay amirka al-shabaab Abu Ubayda uu ka dhacay tuulada Bulaflay ee gobolka Bay kulanka ayaa Abu Ubayda waxa ku weheliyay mahad karate Ibrahim Cali Aadan Jaafar Dheere iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kulanka waxa looga hadlay arimaha amniga iyo isbeddel ay kooxdu doonayso inay ka sameeyso walayaadka ama maamul goboleedyada kooxda hoos yimaada sida ay sheegeen ila wareedyo xogogaal u ahaa kulanka in dhammaan madaxda sare ee Al-Shabaab ay isugu yimaadaan goob qura kuna kulmanaya ah wax aan inta badan dhicin iyadoo ay ka baqaan in la beegsado mar qura oo la wada dilo dhammaan madaxda ugu sarreysa ururka dhanka kalena ciidamo daacad u ah Axmed Madobe ayaa la wareegay amaanka Kismaayo ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowlad goboleedka Jubbaland oo la sheegay inay daacad u yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa maanta la wareegay guud ahaan amniga magaalada Kismaayo magaalada Kismaayo oo lagu wado in dhawaan ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa hay'adaha amniga maamulkaasi ay sheegeen in amaanka ay si weyn u xaqiijin doonaan ciidamadan oo wata gadiidka dagaalka ayaa maanta waxa lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo xaafadaha qaar sidoo kale waa ciidamadan ay la wareegeen amaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo dhawaan maamulka Axmed Madobe waxay ka mamnuuceen magaalada Kismaayo mas'uuliyiin ka socota dawladda federaalka Soomaaliya in ay halkaasi tagaan. Dhanka kale ra'iisul wasaare qayre ayaa ahlu sunna u qabtay in ay kala doortaan laba qodob iyaduna xalka ma dambeysa laga gaarin ciisada siyaasadeed ee ka dhex aloolsan xukuumadda Soomaaliya iyo ahlu sunna ayaa waxaa soo baxaya in meel xasaasi ah ay gaareen wadahadalkii u socday ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre iyo hoggaamiyaha kooxda ahlu sunna Macalin Maxamuud Sheekh Faarax. Macalin Maxamuud oo ka hor yimid ciidamo uu ra'iisul wasaare Qayre dalbaday in ay yimaadaan magaalada dhuusamareeb ayaa la yimid saddex qodob oo uu doonayo in ay fuliso xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in magaalada dhuusamareeb aan la keenin ciidamo kale oo ka socda dowladda Soomaaliya, laakiin ra'iisul wasaare Qayre ayaa arrintaasi ka biyadiiday isagoo laba qodob u sheegay in ay kala doortaan ahlu sunna. Sida xogta aan ku helnay, Xasan Cali Qayre ayaa ka dalbaday hoggaamiyaha iyo madaxda ahlu sunna in magaalada dhuusamareeb ay noqoto caasimada galmudug oo amnigeeda lagu wareejiyo ciidamada dowladda si isugu yimaadaan dhammaan beelaha galmudug
iyo inay sii ahaato magaalo koox u xiran oo gaar u maamusho kadibna ay go'aan ka qaadan doonaan go'aanka ay arrintaasi ka qaataan hal sunno. Wadahadalladan oo aad xasaasi u ahaa ay qayb ka noqdeen odayaashii waxgaradka beesha uu ka soo jeedo hoggaamiyaha ahlu sunna ayaa kadib la sheegay in ahlu sunna ay ogolaadeen in amniga magaalada dhuusamareeb ay ku wareejiyaan dowladda soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weli ay socdaan xalinta arrimo dhowr ah oo ay codsadeen madaxda ahlu sunna intaan magaalada dhuusamareeb la geyn ciidamada cusub ee dowladda soomaaliya ay u diyaarisay. Isla wararka galmudug ayaan ku gudi jirnaaye guddiga qabanqaabada shirka galmudug ayaa natiijo la'aan kala soo kulmay waxgaradka beesha Saleebaan. Kulan u dhexeeyay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta galmudug iyo odayaasha dhaqanka beesha Saleebaan Habargedir ayaa natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa u sheegay in guddiga gebi ahaanba aysan tegi doonin magaalada dhuusamareeb ee caasimadda maamulka galmudug. Duqeyda dhaqanka beesha Saleebaan ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka ayna waajib tahay in la isugu yimaado si loo dhiso galmudug. Sidoo kale odayaasha ayaa la sheegay inay doonayaan in marka hore la xaliyo tabasho ay ka qabaan dowladda federaalka, markaas kadib loo gudbo xaalka garista halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta oo hadda gogoshiisu ay taalla magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta belaha galmudug ayaa sheegay in go'aanka reer Cadaado ay u geyn doonaan madaxda dowladda Soomaaliya ee soo magacowday guddigan. Xubnaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug oo hogaaminaya guddoomiyaha guddigaasi Dr. Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo ayaa shalay gelinkii dambe safar dhulka ah kusoo gaaray magaalada Cadaado, waxaana kulamo ay la qaateen siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ku sugan magaalada Cadaado. Odayaasha beesha Saleebaan Habargedir ayaa horay u diiday inay ka qayb galaan shirka dib u heshiisiinta galmudug ee gogoshiisu ay taalla magaalada dhuusamareeb, waxaana ay ku sababayeen in ballankabax uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre oo weli ku sugan deegaanada galmuduga. Dhanka kale, wariyaal ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa iyadoo faahfaahin laga helayo sababta ka dambeysa xarigaasi. Ciidamada booliiska maamulka Soomaaliland ayaa xabsiga u taxaabay afar saxafi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Soomaaliland oo u shaqeeya telefishinka aerial ee xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa. Ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay afartan wariye oo la sheegay in ay wakiilo u yihiin telefishinna kale, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin Cindiruus Maxamed Beershiya, Cabdiraxmaan Fantastic, Badri Koosar iyo sawirqaade Kamaal Cabdi Khaliifa. Iyadoo weli booliiska Soomaaliland aanay weli wax wara ka soo saarin xariga wariyaashan, sababta loo xiray wariyaashan ayaa la sheegay in ay ku saabsan tahay waraysi ay ka qaadeen shaqaale ay qaadanayso shirkad fadhigeedu yahay magaalada Barbaraah oo laga musuq maasuqay dadkii xaqa u lahaa, waxaana TV-ga Aerial uu sheegay in xilliga la xiray ay ku dhex jireen shaqadooda. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo booliiska Soomaaliland uu dhowaan xabsiga dhigay wariye Maxamed Yuusuf Bakayle oo taageersanaa madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi, isla markaana si weyn looga dheeriyey xorriyadda saxaafadda iyo fikirka ka jira Soomaaliland. Dhinaca kale, Soomaali doonaysa inay isku qarxiyaan aqalka cad ayaa lagu xiray Mareykanka. Laba nin oo qaxooti Soomaali ka yimid ayaa lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Mareykanka iyagoo isku diyaarinaya in ay raacaan diyaarad u qaadi lahayd Masar si ay ugu biiraan kooxda Daacisha. Mas-uuliyiinta federaalka Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in labada nin la xiray jimcihii kadib bilo ay wadeen qorshooyin halis ah oo ay la wadaageen qof saaxiib la ah balse si qarsoodi ah uga tirsanaa FBI-da. Labada nin ee Soomaalida ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Mahad Maxamed oo 21 sano jira iyo Cabdi Yemani Xuseen oo 20 sano jira. Axmed ayaa haysta deganaanshaha Mareykanka ee green card-ka halka Cabdi uu ahaa qaxooti. Cabdi Yemani Xuseen oo isku magacaabay Abu Jihad ayaa waxa qorshihiisa ka mid ahaa inuu qarxiyo aqalka cad ee Mareykanka sida laga soo xigtay, halka Axmed uu sheegay in ay doonayeen in ay noqdaan labada nin ee loogu doonista badan yahay argagixisada dunida. Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in uu doonayo in uu noqdo mid qoorta ka gooya dadka. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in labada nin ay xogtooda heleen bishii Agoosto ee sanadkii 2018, markaasuu Axmed xiriir uu la sameeyey shaqaale si hoose uga tirsanaa FBI-da oo ay ku kulmeen online-ka, una sheegay inuu diyaar u yahay in uu jihaad aado, waxaana sidoo kale uu sheegay in qoyskiisu ay taasi raalli ka yihiin. Waxay dejiyeen sheeko been ah oo ah inay xaflad aroos ah uga qayb galayaan dalka Masar, balse qorshahoodu waxa uu ahaa inay ku biiraan kooxda Daacish ee Bariga Dhexe, waxaana lagu xiray albaabka diyaaradaha markii garoonka diyaaradaha yimaadeen.
dhanka kale filla Soomaaliya ayaa wadad aan ku qasabtay in raaligelin uu siiyo dawladda Qatar siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaac ka qaaday in Sheikh Cali Maxamuud Xasan Wajiis oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka ay madaxtooyada Soomaaliya ku qasabtay in raaligelin uu ka bixiyo wareysi uu siiyay wargeyska Al-Watan uu kaga hadlay taageerada dawladda Qatar ee siiso Al-Shabaab Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wadaadka looga yeeray filla Soomaaliya isla markaana iyadoo la raaligelinayo dawladda Qatar lagu qasbay in uu warkaasi raaligelin ka bixiyo qoraalka arrintan uu kaga hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu qornaa sidani wadaadkan waxa uu maalmo ka hor wareysi siiyay wargeyska Al-Watan ee dalka Sacuudiga ka soo baxa waxa uu wargeyska uga waramay ra'yigiisa ku aadan warbixintii uu daabacay wargeyska New York Times ee la xiriirta ku lug lahaanshaha dawladda Qatar ee qaraaxyada Soomaaliya wadaadka waxaa looga yeeray filla Soomaaliya oo mushaari uu ka yahay waxaa lagu qasbay in uu beeniyo wareysigii uu wargeyska Al-Watan siiyey wadaadku waxba kama sheegin dawladda Soomaaliya waxaana uu cabiray ra'yigiisa ku aadan warbixinta wargeyska New York Times ee guud ahaan aragtida toban ee shacabka Soomaaliyeed ka qabaan dawladda Qatar waxa muuqata dawladda Soomaaliya inay u taagan tahay difaacidda danaha Qatar balse danta Qatar ay ka hormarinayso danta qaranka Soomaaliyeed oo ay leedahay ruuxi Qatar wax ka sheega Soomaaliya ayuu wax ka sheegay ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu dambeena wararkii ugu dambeeyay xaaladda engineer Yiriso xaaladda caafimaad gudoomiyaha gobolka Banaadir aanu duqa Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yiriso ayaa soo hagaagaysa sida ay sheegeen mas'uuliyiin ku sugan gudaha dalka Qatar gudoomiyaha oo wali xaaladdiisa caafimaad ay la tacaalayaan dhaqaatiirta iyo mas'uuliyiintan sheegeen in haatan ay ka soo fiicnaanayso sidii hore agaasimaha xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Cumar oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sidoo kale ka warbixiyay xaaladda duqa Muqdisho waxaana uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan gudoomiyaha gobolka Banaadir 11 ruux oo kale oo dhaawacyo ah ayaa ku jira isbitaalka weyn ee Hamad oo ku yaala magaalada Doha ee caasimadda dalka Qatar guud ahaan war wixii dal iyo dafaac caalamka naga soo gaaray waa nagaynta